waxa soo baxay warar sheegaya in mucaaradka iyo muxaafiyadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay maalinta berita ku kulmi doonaan magaalada Hargeysa mowada hadal ayaa u furmi doona madaxweyne Biixi iyo hoggaamiyeyaasha mucaaradka 13 November inta aan la gaarin warkan oo si weyn baraha bulshada loogu daabacay ayaa baaritaan ay sameysay warbaahinta xuquuqal waxa ay ku soo ogaatay xaqiiqda waxana aan ku gula wadaagi doonaa warbixinteenan hoggaamiyeyaasha mucaaradka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ballan qaadeen 13 November inay talaabooyin qaadi doonaan kuwaasi oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi oo laba sano ay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland u kordhiyeen muddo-xileedkiisiina weli aanu dhammaan tani ayaa waxa ay ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha doorashada madaxtooyada iyo sidoo oo kale doorashada ururada iyo asxaabta badan tan la soo horreysiinaya waddanka ka qabsoomaysa iyadoo ay mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland arrintaasi ku kala aragti duwanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay wax badan oo ay wada fariisi iyo waanwaan ka sameeyeen aanay isfahan ka gaarin hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo taageerayaashooda ayaa waxa ay sugayaan 13/12/2022 oo ay maalin kaliya ka dhiman tahay halka ay xukuumadda iyo urur siyaasadeedyada oo iskarabsanayaana bilowdeen shaqadoodii oo ahayd inay soo horreyso doorashada ururada iyo asxaabta badan taasi oo wejigeedii saddexaad iminka Soomaaliland ku soo gebagaboobay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sharciga dabaqaysa sida ay sheegtay ayaa waxa ay furtay doorashada ururada iyo asxaabta badan taasi oo ay iminka ka soo baxeen 9 urur labada xusbina marka lagu daro waxa ay isku noqonayaan 12 urur iyo xusbiga talada Soomaaliland haya hadda ee kulmiye waxana shuruucda Soomaaliland marka la eego sida ay xukuumaddu u wado dhammaan ururada iyo xusbiyadii hore u jirayba ay iminka wada noqonayaan ururo warbaahinta xuquuqal oo baaritaan ku soo sameysay warka baraha bulshada soo galay sheegaya inay kulmayaan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaa waxay soo ogaatay in waxba kama jiraan yahay madaxweyne Biixi iyo urur siyaasadeedyada oo mowqif adag iska taagay doorashooyinka iyo sidoo oo kale hoggaamiyeyaasha mucaaradka oo iyaguna mowqif adag iska taagay labada dhinac ayaa waxaanu soo ogaanay inaan mowqifkoodii waxba iska bedelin taasi oo ka saaraysa kulanka la hadalhaya meesha ee maalinta berita ay sheegeen warbaahinta qaar inay yeelan doonaan warkaasi baraha bulshada lagu qaadaa dhigayay saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaanu soo ogaanay inuu waxba kama jiraan yahay wax kulan ina aanay dhex marayn mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland maalinta berita ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed